maanta bisha koob iyo labaatan tahay bisha koobaad 2023-ka walaha wasiirada ee jooga gobolkan sool gudoomiyaha gobolka waxay soo saarayaan war saxaafadeedkan halkan aan ka akhriyi doono guddiga ka kooban xukuumadda ee u joogta gobolka sool degmada laascaanood xalinta rafaadihii ka dhacay mudaaharaadkii dhacay 7/12/2022 waxaan ku saaray halkan saxaafadeedkan war saxaafadeedka labaad lagu soo saaray go-aamada hoos ku qoran in xukuumadda jamhuuriyadda Soomaaliland iyada oo tixgelinaysa mabaadideeda oo bildhigu tahay wada tashiga wada xaajoodka isla mar ahaantaasna aanu tixgelinayno war saxaafadeedkii hore aanu soo saarnay kuna taariikhaysnaa 15/01/2023-ka oo u dhigayay in xukuumadda jamhuuriyadda Soomaaliland ay ka go-an tahay in wadahadal lagu dhameeyo wax kasta oo tabasho ah oo ka jira gobolka Sool. Sidaas darteed xukuumadda jamhuuriyadda Soomaaliland waxay soo dhaweyneysaa shir kasta oo dhaqan ay beeshu qabsanayaan oo aan ka hor imanaynin jiritaanka jamhuuriyadda Soomaaliland. Cid kasta oo ka tirsan maamul kale, dowlad kale, ururo kale oo siyaasadeed waxaa looga digayaa inaanay soo faragelin xaaladda ka taagan gobolka Sool iyo shirarka dhaqan ee beesha uga socda magaalada madaxda gobolka Sool ee Laascaano. Wabillaahi tawfiiq. Maanta bisha koob iyo labaatan tahay bisha koobaad 2023-ka walaha wasiirada ee jooga gobolkan Sool gudoomiyaha gobolka waxay soo saarayaan war saxaafadeedkan halkan aan ka akhriyi doono guddiga ka kooban xukuumadda ee u joogta gobolka Sool degmada Laascaanood xalinta rafaadihii ka dhacay mudaaharaadkii dhacay 7/12/2023-ka waxaan ku saaray halkan saxaafadeedkan war saxaafadeedka labaad lagu soo saaray go-aamada hoos ku qoran in xukuumadda jamhuuriyadda Soomaaliland iyada oo tixgelinaysa mabaadideeda oo bildhigu tahay wada tashiga wada xaajoodka isla mar ahaantaasna aanu tixgelinayno war saxaafadeedkii hore aanu soo saarnay kuna taariikhaysnaa 15/01/2023-ka oo u dhigayay in xukuumadda jamhuuriyadda Soomaaliland ay ka go-an tahay in wadahadal lagu dhameeyo wax kasta oo tabasho ah oo ka jira gobolka Sool. Sidaas darteed xukuumadda jamhuuriyadda Soomaaliland waxay soo dhaweyneysaa shir kasta oo dhaqan ay beeshu qabsanayaan oo aan ka hor imanaynin jiritaanka jamhuuriyadda Soomaaliland. Cid kasta oo ka tirsan maamul kale, dowlad kale, ururo kale oo siyaasadeed waxaa looga digayaa inaanay soo faragelin xaaladda ka taagan gobolka Sool iyo shirarka dhaqan ee beesha uga socda magaalada madaxda gobolka Sool ee Laascaano. Wabillaahi tawfiiq. Maanta bisha koob iyo labaatan tahay bisha koobaad 2023-ka walaha wasiirada ee jooga gobolkan Sool gudoomiyaha gobolka
waxay soo saarayaan war saxaafadeedkan halkan aan ka akhriyi doono. Guddiga ka kooban xukuumadda ee u joogta gobolka Sool degmada Laascaanood xalinta rafaadihii ka dhacay mudaaharaadkii dhacay 7/12/2022 waxaan ku saaray halkan saxaafadeedkan war saxaafadeedka labaad lagu soo saaray go'aamada hoos ku qoran in xukuumadda jamhuuriyadda Soomaaliland iyada oo tixgelinaysa mabaadideeda oo buldhig u tahay wada tashiga wada xaajoodka isla mar ahaantaasna aanu tixgelinayno war saxaafadeedkii hore aanu soo saarnay kuna taariikhaysnaa 15/01/2023 oo u dhigayay in xukuumadda jamhuuriyadda Soomaaliland ay ka go'an tahay in wadahadal lagu dhameeyo wax kasta oo tabasho ah oo ka jira gobolka Sool. Sidaas darteed xukuumadda jamhuuriyadda Soomaaliland waxay soo dhaweyneysaa shir kasta oo dhaqan ay beeshu qabsanayaan oo aan ka hor imanaynin jiritaanka jamhuuriyadda Soomaaliland. Cid kasta oo ka tirsan maamul kale, dowlad kale, ururo kale oo siyaasadeed waxaa looga digayaa inaanay soo faragelin xaaladda ka taagan gobolka Sool iyo shirarka dhaqan ee beesha uga socda magaala madaxda gobolka Sool ee Laascaanood. Wabillaahi tawfiiq. Maanta bisha 12-aad tahay bisha 1-aad 2023-ka walaha wasiirada ee jooga gobolkan Sool guddoomiyaha gobolka waxay soo saarayaan war saxaafadeedkan halkan aan ka akhriyi doono. Guddiga ka kooban xukuumadda ee u joogta gobolka Sool degmada Laascaanood xalinta rafaadihii ka dhacay mudaaharaadkii dhacay 7/12/2022 waxaan ku saaray halkan saxaafadeedkan war saxaafadeedka labaad lagu soo saaray go'aamada hoos ku qoran in xukuumadda jamhuuriyadda Soomaaliland iyada oo tixgelinaysa mabaadideeda oo buldhig u tahay wada tashiga wada xaajoodka isla mar ahaantaasna aanu tixgelinayno war saxaafadeedkii hore aanu soo saarnay kuna taariikhaysnaa 15/01/2023 oo u dhigayay in xukuumadda jamhuuriyadda Soomaaliland ay ka go'an tahay in wadahadal lagu dhameeyo wax kasta oo tabasho ah oo ka jira gobolka Sool. Sidaas darteed xukuumadda jamhuuriyadda Soomaaliland waxay soo dhaweyneysaa shir kasta oo dhaqan ay beeshu qabsanayaan oo aan ka hor imanaynin jiritaanka jamhuuriyadda Soomaaliland. Cid kasta oo ka tirsan maamul kale, dowlad kale, ururo kale oo siyaasadeed waxaa looga digayaa inaanay soo faragelin xaaladda ka taagan gobolka Sool iyo shirarka dhaqan ee beesha uga socda magaala madaxda gobolka Sool ee Laascaanood. Wabillaahi tawfiiq.